ميرجك بونتي مراي أسكرت وحدنا وريا تعسية دين تالي محاكو وريجي ما قولوا يا ديد معاه مالا وريجي زادو تعسيكو وطالو أسيكو مالاها شنق بلوت نعيدة كهستا ودعواء ورناها جمال انتو فرديا ويدين جينا صوبحا او اي مالي قبليه وحدنا نيهو جمال ونكا هذا مدلنا مسوطقنا توقا غاين كا مدلنا لانتو عنا ونك سندا وديال كسود واذا برامج قارة عاوحا برامج كمرتكوة و إلا جوغا عبدول عمر او سومالي ده حلقان جرتاي وقرانيان جمال ما داما فيلن كهابون وقيا هاي أكتر عبدول عمر سود ومارك هورو كوبسود ويني بيج كصفو عثمان وانا كاقم هاد علينا وقتك وقروح ذو بضن ايادي نسيسة وادو هاي صفا اذيق حتاوا كاقم هاد علينا يا وانا دو هاي برامش كنوا بلا وكرنا واد ما تصنت هاي مارك هوري سود وماركالي waxaad inooga sheekaysaa taariikh nololeedkaaga meesha aad ku dhalatay iyo heerkaaga waxbarashada dabcan dadka hadda jira ama Soomaalida indhaha haboon filimkaas haya waxa laga yaabaa in Jamaal oo kaliya ay ku garanayaan balse background aad leedahay waa maasantahay safa inkastoo su'aashan aan horay ugu jawaabay haddana waan ku celinayaa in magacaygu Cabdul Umar magacaygu saddexan waa Cabdul Umar Cabdulle naanisteedu waa Samir laakiin hadda waxa ka awood badisay Jamaal waxaan ku dhashay Muqdisho ku barbaaray Muqdisho waxbarashadeedii Muqdisho waxbarashadeedii waa ilaa heer jaamacadeed ilaa iyo master degree wajran maadooyin kale ta ama shahaadooyin kale ta aan ka wato takhasusaas kale ta marka waxbarashadeedii waa ilaa heerkaas nin iska maskiina qof caadi ah aaba ah maartay kamida aabayaasha Soomaaliyeed markii aan halkaas kaga gudubno su'aasha ugu horeysa dabcan Cabdiweli Umar waxaa tahay mar jila mar waxaa tahay kamid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed aabo Soomaaliyeed waxyaabo badan aad isku darsatay ma jiraan aflaan aad horey usoo jishay ama directorka ahayd ama aad qaybo kulahayd dabcan oo aan haboon ahayn haa waa jiraan waa badan yihiin sideedaba aniga jilinka waqti horan ku soo biiray iyo fankaba weyn jiraan filmaan badanaa jirto oo short film iyo badnaayeen mana ahay musaas ka boon ma ahayn kii ugu horeeyay aan sameeyo waa garti ma jiraa marka sida haboon oo kale film saameyn u yeeshay dabcan maya run ahaantii xilliyada aan wax sameeyneynay oo aan fanka ku soo biirayay iyo dalka horta marxalado badan uu ku jiray inkastoo markaas aan dalkana joogin laakiin caasimadda Muqdisho waa ogeyd xilli waxaa jirtay internet aysan haysanin bulshadana waa uga dareemi kartaa wixii 2015 ka dambeeyay YouTube-ki iyo reer Muqdisho internet sax ah ay heleen ilaa 14 kan qiyaasayo ka hor internet ma sii haysanin social media-na xoog u yeeshay yes ha gadaal xoog u yeeshay laakiin filimanta saameyn weyn lahayn hadii waqtiga xilligan la joogi lahayn ma aragtay saameyn weyn lahayn laakiin waaqica xilligaas jiray asbab u noqday inaysan sida hadda uu saameyn u yeelan kanna wuxuu saameyn u yeeshay hadda waa ogtahay adiga hal sekin mobilkaaga ma ka maarmaysid daqiiqadu mobilkaaga fiirnaysa xilligaas waxa laga smartphone ma uu jirinbo mobilku ugu weynaa waxa 310 man maya kii kaleeto ii sheeg Nokia iyo waxyaabahaas ay ahaayeen iyo Samsung oo bilaaw ahaayeen yaaba inta badan social media markaas u bedelay waxa kamid ahaa idaacadaha iyo in idaacadaha u badnaa waa runta TV-yada daawadaan markii haboon filinka haboon oo xilligan saameyn weyn ku dhaxlay bulshada aan u soo gudubno adiguna aad actor ka tahay ama atoora aad ka tahay hadii Soomaali ahayn ka dhigno ma jirin musalsal noocan oo kala ah Soomaalida lama aqoonin dabcan Soomaalidu waxa lagu yaqaan inay turjumaan oo kale filankaas adiga ahaan Cabdiweli marna Jamaal maxay tahay shuruudaha lagugu xushay dabcan aad buuxisay filimkaas aad director ama aad ka noqotay atoorahan ilaahay kulli filimka haboon inuu saameyn yeesho waxa sababteeda lahay dadka jilaayo oo dad aad loo soo xulay ahay criterion lagu wada qaadanayo qof walba anna waxaan ka mid ahay dadkaas kulli waxa la igu qaatay gaar hadda aanay ma ogi laakiin inaan booskas ka soo bixi kara ahaana la ii qaatay waa san aaminsanahay boqolkiiba boqolna waa ka soo baxay inaan wax gaabiyo waa dhici kartaa laakiin sidii la rabay
inay noqoto waxa cadeyn u ah saameynta uu filmka yeeshay. Barteeda dhigtay lagama hadli karo midaas. Sidee marka bulshada u arkaan qisada filmka Haboon? Maxayse tahay su'aalaha kaaga imaanaya inta badan bulshada uu ku weydiinayeen? Waruntaa waa jirtaa filmka Haboon qisadiisa, qisa saameyn leh waaye. Marka laga soo tago jilayaasha oo dad professional ahaay, haddana filmka qisadiisa qisa cajiiba ahayd. Waa qisa taabanaysa qof walba oo Soomaali ah oo Muqdisho ama meel walba oo Soomaali ka tirsan ku soo koray. Marka qisada dib u raacdo waxay dabada laga leysaa burburkii iyo kala cararkii qaxii dhibaatooyinkii ee sababeen dhibaato ka mid raadadkii ee reebtay mid ka mid ah waaye. Sida caadiga ahna waxaa ku jira noloshii Soomaalida, habka dhaqankeena, qoysaska sida loo wada dhaqmo, dhan walba ay noqoto waa ku jirtaa siyaasaddii ma ka marno, wax walba waa ku jiraan. Waa gartay daqiiqado gudahood ba Jamaal uu laga yaabaa in laba dareen ay ku soo maraan adiga ahaan marka aad filmka jilayso oo la doonayo dabcan inaad murug jisho ama adigoo murugsan inaad farxad jisho si noloshaada caadigana ah ay u noqoto. Marka ma laba qof ayaad kala noqonaysaa oo Jamaal iyo Cabdiweli? Waa ku qasban tahay mar allaala horta markaad setka soo gasho setka waxaan ka wadaa meesha wax lagu sameynayo filmka lagu jilayo ama xarunta productionka markaas oo mar walba markaa imaanaysid meelaha kow kasoo galaysaa imaanaysaa oo maalin walba shaqada meelaha ka bilaabanaysaa marka aad kow soo gashid ba xarunta magaca Cabdiweli hadduu faraxsanahay hadduu xanaaqsanahay haddii uu wax kale ahay meelaa dhige waxaa kuu bilaabanaysa warqadii laguu dhiibo markaas Jamaal sida uu ahaa ma aragtay dadka kula shaqeynaya Cabdiweli maba laygu cijirinba directorka cameramanada tiimka oo crew shaqeynayo actriska oo filmka igula jiro kulli waxaa laygu wacaa Jamaal anna waxaan u wada wacaya magacyadooda ilaa hadda waxaa dhacdo marka anaga isu ceena qaarkeen tusaale ahaan Hirsi Maxamed Allah aan nambarkiisa waxay ugu qoran Hirsi anoo ogin Maxamed la dhaho laakiin nambarkiisa Hirsi ilaa hadda igu saf gareysan Haboon kadalik sagal la dhahaa ismahaana nambarkeeda igu qoran marka ayagana sidoo kaleeto marka ay soo wacaan Jamaal haye ay leeyihiin waa la qabsanay director kaliftarkiisa hadda markaan waco wuxuu leeyahay Jamaal haye magacii la qabsaday marka aad sadka soo gashid Cabdiweli xaggaas ka dhigaysaa Jamaal lagu dhiibaa Jamaal hadduu maalintaas faraxsanahay waa faraxsanaanaysaa hadduu murugaysnaay waa murugsanaanaysaa hadduu xanaaqsanaan waa xanaaqsanaanaysaa waa ku qasban tahay ileen waxa lagu xushaa waxaa ka mid ah inaad markaas doorkaas aad gashid waxaa dhici karta Jamaal oo maanta qayb farxada in lagaa duubo isla daqiiqadahaas kadib in lagu yiraahdo haye sadka noo bedela dharka la bedeshto qayb muruga samey waa inaa isbedeshaa waa gartay marka sidaa ku noqonaysaa adoo maanta faraxsan in aad duur haddana muruga aad qaadato waa caadi saa qiyaasayo ani ahaan caadi la tahay waa samayn karnaa oo qof walba bulshada ka mid ah uu samayn karaa hadduu isku dayo wax weyn maaha waxaa dhacday xitaa marka qaar qaybaha hadda filmka lasoo dhaafay oo kaleeto waxaa jirta qaybo la ooynayo dadka ilaa hadda waxay aaminsan basal iyo in wax la isticmaalo wax basal ma la isticmaalin si dabiici aan u sameynay macnaha dad dhinta ma soo xasuusanaysaa sidee ku suurageli kartaa hadba siinka ku sameynaa warqadda marka lagu dhiibo almost waa bedelmaysaa sheekada marka akhrisid dabeecaddaadu waa isbedelaysaa marka adigana waxaa laga rabaa khibradaada inaad ku darsatid waa gartay Cabdiweli ahaan magaca Jamaal siduu ku saameeyay adiga bulshada dhexdeeda marmarka qaar waxaa ugu dhacdo Jamaal macnaha hadda boqolkiiba waxaan dhihi karaa 98 ama 95 bulshada Jamaal ay taqaanaa marka qaar marka anuu kaligii joogaa waxaan dib u fiiriyaa magaca Jamaal marka qaar waa qoraa magacan Jamaal inuu magacaaga noqdo ileen intaan iskuulka soo dhigeenayna jaamacadda soo dhigeenay Cabdiweli soo qori jiray intaas oo dhan moogta document walba leh Cabdiweli ku qoran Jamaal dhowr jeer aan ka fikiray anoo iska fadhiyay inaan qalin warqadii horta hal Jamaal ku qoro oo aan horta magacan see waay oo bulshada dhan kuugu wacayso aan isweydiiyo waa dhacdaa marka waxaan leeyahay Jamaal naaneysihiigii hore iyo magaciigii hore iyo magaciigii runta ahaa uu bedelayba marka waxaan rajaynayaa ilaa musalsal kale aan ka keenay inaan Jamaalkaas wadan doono ma laga yaabo in magaca Cabdiweli dhan qadka uu ka baxo oo Jamaal leh hadda wixii ka dambeeya qaadato waa dhici kartaa almost hadda waaba way ku dhowdahaybo
لكن waxaan sameynayaa inta oo magacii Cabdiwiil qad ka bixin jamaalan qad ka bixin ama mustasal karo sameeyo magac kale aan keenay markaa aad weyn si markaas magacay badan lagu barto dadku ugu wareeraan sida caadiga ah qofka aktarka ah hal magac ma laha waa dhacda hada hindido kale to Mareykanka waa dhacda aktar walba filmka magacii ugu horeeyay oo caan ku noqda sida hada Conor Biaro kale to Hiritigo kale to يا كلا بلوان وكلا تو مستر بون وكلا ما قاعد يسوي مالو تقارن ما قاعد يدور أنت معها لكن ما قاعد يدي كعام بحين وين لكن فيلم ولا حلقة بقول فيلم قبل إني سمعين فيلم ولا ما قاعد على وعاء ركسيد عادي جاه قف كجلام ركوي فيلم سمعنا قف كله متلايا واقرت مركا فيلم كأسوأ نقد دور دور كيس أسوأ نقدنا سو مالي ذا فيلم كدعوة تو عن أنا جو قيب كأه سر حال أيام كدعوانا محيطها مرك يباتوين كي عقبها dabcan ku gadaaman oo aad idinka aad ka soo martaan walaal dhibaatooyin badan laga soo maraa dhibaato waxa ugu yar tusaale ahaan anaga filmaanta waxaan ka soo shaqeynaa musaasa ka haboon oo kala marka la jilaayo waxa laga yaabaa in 2023 aad daawataan 2022 oo dhan inaan ka soo shaqeynina anaga sanadkaas oo aan hal maalin isbuuci halka maalin oo jimcaha bis ila nasto inta kale in subaxdii 12 shaqada la soo galo habeenkii 4 saac 3 saac laga baxo hol sahlan maaha dareemi kartaa waa walisku xanaaqa maxal yiraada walis dagaala hadana laakiin shaqada lama joojinayo shaqada meeshii ka soconay walis canaanana qofka maanta smoothkiis waxba ka qaldana karo haduu maanta aniga aan xanaaqsanahay directorka teamku inay ii sabraan directorka laftirkiisa maalin xanaaqsan kara waa in aan maantaas u dhimriyo aan u sabraa haduu xanaaqay aan dareem hadalkiisa cameramanada dhici karta inay maalin ayaga buuqsan yihiin marka si shaqada u joogsan qof walba waxa la lahaa moralkiisa hal ilaaliyo directorka abshir raayo waxyaabaan ku xasuusta waxay tahay wuxuu dhigi jiray aktarada moralkooda hal ilaaliyo adig dadka crewga shaqeynaya xanaaq sanadaan dheerawaan laakiin aktarada moralkooda hal ilaaliyo si uusan moralku u bedelmin filmka marka in la isku sabreyno ku fiican tahay shaqada saasaan guul ugu gaaraya maasanta cabdiwiili dhowaan waxaa baraha bulshada isqabsaday geerida aabe ducaale oo filmkan door weyn ku lahaa dabcan doorka aabahaana ku jilay filmka maxay tahay falcelinta bulshada dhinaceeda kaaga imaanaysay mase jiraan dad run u moodayay oo telefoonkaaga soo garaacay waxaa ugu dhacday dhowr waxyaabo kala duwan maalmahaas dhexdeed ahayd meher jeg bonti maray askarta waxay dhan wariyaha tacsiya idin taale maxay ku wareejiyey ma guriga aadid maxaa meelaha wareegaysa adoo tacsi kuu taalo kuwo kale jidkay ugu qabteen wariyaha tacsida bay dhamaatay maxaa waaye kuwo waxay dhahen aw maxaa la qalay geel baa la qalay marka saameyn weyn ay yeelatay waana dareemi kartaa filin aada loogu xirnaay aabihii filimka ku jiray oo xogta dhan hayay lafdhabarta qoyska ahaay markuu baxo sida la dareemayo dadkana filinkeena la mid ahaayeen marka anaga laftigeena oo filmka jileen anagoo jileen ee nagu tahay xalqooyinkii aan sameynaynay waxyaabaha sababay ka mid tahay inaan si emotional u jilno sababtoo qofkii markaan arkayno maalmahaas in uusan setka kula joogin oo maalmo kula joogi jiray guriga markaa isla joogtiin oo la leeyahay odaygii adigii iyo miiskii cuntada wada fadhiiseen gurigii maalinta oo dhan wada joogtiin haddii asbuuc weysid sheeko ahaana lagu dhaho waa dhintay yani qisa ahaan waa ku sameynaysaa waxaa la mid ah xitaa qisadii markii xirsi iyo haboon iyo guriga ay ka tageen iyo waa siisawanka hadda ku celiyo yani moral ahaan dadka xitaa waxaa u dareemaysaa inay si sax wixii u sameynayaan waxaa keenaya isla jooga badan iyo anaga dhexdeena jilaayaashayna saameysa soomaalida iyagoo og in macnaha geeridaas ahayd filim wax la jilaayo aa dabcan habeenkii ilaa maalinta ka dambeysa dhan baraha bulshada waxay qabsatay geerida hadalhaynta aabiducaale dabcan oo dadka qaar dhahayeen in filanka uu ka baxa ma ahaayeen qof naxariis badan oo ahaa dabcan waxaa looga bartay inuu ahaa aaba naxariis badan dhanka wanaaga iyo positiveka inta badan fiiriyo oo maama amran oo kale inta badan ku duwa dhanka wanaaga ha waa inuu dhintay laftirkeeda inuu filinka saameyn yeesho qeybay kale saas dhahay aniga kolley markuu dhimanayane kolley micno loo ugu dhimanaa qofka mala iska dilaayo filimaanta sheeka ku imaaneysaa ama qisada dhab ha ahaato ama qoraaga iyo directorka in meeshaas ay wax ka arkaan oo kaleeto dhici karto marka qisa ku imaaneysaa maana qofka mala iska dilaayo waa gartay doorka saaxiibka ku qayaanayo kaleento filimka haddii aan qeybihii lasoo dhaafaa dib ku celiyo ma jiro ayna falcelin bulshada kaaga timid jeceylka haboon iyo wareerka meeshaas ka jiro habeena waxaan xasuustaa
أنا ميل فديو ميل بابليك أها ومجال هذا فديو كران كأرك أنا أرك مركو أوعي وراء يوصل لحنا أي مسن جدين ويسأل لحدا من قاسو حدا وراء نيو جمال وحم كوشة يا حتى أنت كقاتي كتاعنا عدا لو كأركو ويدلا يعني قبل هاني يلا لحني ورونا أم لا يعني وإجت تجي ماشي وحباك جري بنيجا كجري هذا تمن دقلاتن دق عمره يوم غناي أسوأ ملاها شنق بلوت نعيدة كهستان ودعوة ورها جمال أنتو فرديا ويدين جينا صباحا وإيه ماذا قبله بحدا نيهو جمال ونيك هذا مدلنا مسوطقنا توقع غائن كا مدلنا يعني أيوة أجيه نينو بيحي فيلن يهي لكن دارين أهان يعني واكحو ماذين وأنا واحد لقحو ماذا شيء كأهان وعيقلين تيكا متاهي من أصاحبك ننحو النقونين هدون ننحو النقذاني إن سيدا ذاتك هذا أي ونعايان ذاتك إن لو نعدونا ساقنا بريد marka oo qof walba inuu abduucaal noqof wanaagsan u ahaay ee sidaas si kadaalika hadda qof wanaagsan noqotidne in dadka ay jeclaanayaan marka dadka ma wada xumo ee zweerna ma xumo filimkaas waa dadka lagu wacyi gelinay waa gartay in aan kula kaftamo abdulyo ee waxa jirtay in qayb aad emotional damage aad ku sameeyneyso ee gabadha hadii aan qaldanayn fartuun ayana ku jileysto doctoress xamdi haa doctoress xamdi aan iraahdo ee oo ah in xiriir markaas ay haweenkaas ku soo bandhiganeysa dabcan oo aad ku adkaysay emotional language weena gaarsiisay oo inay baxday musqusha tagtay halkaas dhaladii musqusha ii dhaawac badan ku soo gaarsiisay ku soo jeeday horta ani ma jecleen laakiin sheekada meeshaas gashay waa ogahay dad ka mid ah daawadayaasha hadaan dhaho ay adna ku jeclaa haboon ayadna oo jeclaa aan dhaho ana leela dagaalay la ana leela salahay marka kull sheekadana taas kuma qurxaneyno sheekada hadba meel ay ku socotay sheekadana ku imaaday xamdi fatush salaama ya walaashay iyadana waxay ka mid tahay aktarada oo kaalinta weyn ka qaatay filmka weli doorarka ugu adag waxaan dhihi karnaa doorka ismahaan doorka xamdi doctoress xamdi zubeer doorka xirsi يعني دور أذق واي ده كم فهم كران لكن دور أذق واي مركا أنا شخصي أذن عاديا دبيعي أنا جوا حلقة وأنا هدي جمال وكلته دبيعين إن مالب بس نسجل لنا حلقة وأنا دور كأم تلايو حبون كذلك لقي أبو لكن دور أذن أذق هن مركا لو ده يقف حن مثل إن سكدك تقفكي أو ده كنا يفهم إن يقفك حن أعطاي يعني هذا وجلين كذا بيرفكت هاي واي مركا كو أمانة تيم كاس waa gartay abdulli ama jamal su'aashu ugu dambeysay ee barnaamijka ay isla soo gaarnay in abdulli filmkan hortiis in sidee ahayd shakhsiyadiisa kadibna maxaa iska bedelay in horta filmka hortiis kulli qof fanka ku jiray waa ahay in kastoo wayii dhexe aan fanka ka gaabsaday adiga muddo 5 sano ama 4 sano ku dhow fanka waa ka gaabsaday xilligii muqdisho fanka uu dardar kugu socday dadkii kaalinta koowaad ka lahaayeen kamid ahay waayi dambo waxyaabaha ii gaara awgeed fanka waa ka gaabsaday soo laabashadeeda fanka iyo waxa isku soo aaday musaasirka anuu in muddo ah oo xitaa aan dhihi karo dadka filmka igu arkay 5 sano ka hor qiyaas ahaan qofka 20 sano jiro 5 sano ka hor meeqo jiri kara 15 sano qofka 15 sano haddii jiro qaan gaar oo mobile smart wato 5 sano ka hor meeqo jiri kara 10 sano 10 sano ima arki jirin qofkaas asoo qaan gaar hadda ama 18 sano jiro markuu arko mobile haysto oo 5 sano ka hor ii arag wuxuu isleeyahay qofkan qof hadda cusub u ahay dad hore ii yaqaanayna waa jiraan oo maxaa yiraahdaa oo hore ii arki jiray marka soo laabashadii oo aan fanka dib ugu soo yacni ma awalba kama bixin laakiin dib u laba kacleyntiidii iyo filmka isku soo aaday